kulan lagu taageeray madaxweynaha cusub ee maamulka galmudug axmed cabdi kaariye qorqor ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan muqdisho kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya odayaasha dhaqanka haween iyo dhallinyaro ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyagoo taageero ballaaran u muujiyey madaxweyne qorqor madaxweynaha waxaan maqlaynay isagoo khudbo akhriyey caddeeyey qof kastaba meesha uu jooga ee wax ka tabanahaya maamulka uu madaxda ka yahay madaxweynaha ka yahay inuu ugu tagahayo kuna talagalahayo in hawsha iyadaa si hoose loo dhameeyo oo wadahadal ku jiro anu waxaan rabaa marka arrintaas iyadaa inaan caddayno madaxweynahana waxaan rabnaa baaqii isagu uu qaatay iyo kelmaddu uu qaatayna waan ugu hambalyaynaynaa waxaana leenahay ka dhabee oo arrintaas iyadaa ka dhabeen taageeradu waa inay noqotaa qalbi iyo qaalab waa in maaragtay la garab istaagaa waa in lala shaqeeyaa waxa la taageerayaa waa maamulka aniguna kamid baan ahay maamulka la taageerayo marka inaan soo dhaway waayo ama wax laga wadiya meesha kooma jirto boqolkiiba boqol baan taageerayaa adig bahda soo qabanqaabisay oo taageertay oo muujisay waxa ay qabaanna aad iyo aad baan ugu mahadcelinahayaa taageerada taageerahayo dowladda galmudug oo axmed rooqor oo madaxda ka yahay taageeradaas weeye waxaan dhihi karaa dib baan u wadacnay laakiin guddoomiyaha naga maqnay guddoomiyaha nasu weyne marka dib baan ula dhacnay maanta laakiin ilaahay qasbay taageeradaas aan taageerayno habarkiidu inaan ku nahay madaxweyne habarkiidu inaan ku nahay inaan kula shaqaynaan diyaaronaa qaybaha bulshadaan ka koobannaa inaan kula shaqaynaan rabnaa kuwa kula jooga iyo kuwa halkan jooga iyo kuwa dibadda ku maqan madaxweyne intaasoo habarkiiduinay kula shaqaynayo rabtaa sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka maamulkaas waa la dhisay waa la doortay waxaa laga yaabaa inay jiraan dad aan halkan joogin oo ama dabadda jira ama gudaha jira oo aan sida hadda anagu u qanacsannahay ama aan u qaybaynayno aan u garanayni marka iyagoo dhammaan waxaan ugu baaqi lahaa ama gudaha ha jireen ama dabadda ha jireen dadka reer galmudugow maamulkaa taageera haddaad markii hore diidanayneen hadda taageera waan taageersannahay anuu meelihii kaloo lahaada aadima sawirka meesha ku dheganaan taageersana sawirkaas ninkaa la doortay oo madaxweynaha loo doortay oo ujeeddadiisa aan isugu nimid iyo maamulkiisaan taageersanahay waana soo dhaweynayaa qofka rabaa inuu arko galmudug oo fiican oo qurxoon oo laamiyaal iyo dekedo iyo eeraboorro iyo wadooyin iyo dhismayaal iyo tacliin iyo infrastructurekii oo la dhiso iyo jaamacado qofka reer galmudug oo doonaya waa inuu wixiisa ugu horaa naftiisa iyo maalkiisa waa inuu u horaa ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo xiray guddoomiyaha hogaaminta beesha habargidir basuur cabduqaadir maxamed shirwac inaan taageerno waan taageerayna haddaanaan taageerin wax ka liitaan taageerayna horaana usoo jabnay marka inaan caqlgu shaqeeyo ayaa lagama maarmaan sistemka jira kan dhexe ee federaalka iyo midka stateka intaba waxaa lagu qasban yahay in la taageero mudduu leeyahay muddada markay dhamaata uu tegi laakiin inaad mid walba oo jira lugaha la qabto beri markaa timaada adna lugaha lagu qabanaya marka inaan isfasaxno oo aan hawsha aan leenahay qaadanno waa lagama maarmaan cabdiraxmaan kambaale goobjoog muqdisho